walaa kuliyada human waa markii saddexaad ee aanu iminka ka qalin jabiyo nursing iyo pharmacy baan iminka ka wada qalin jabinayaa koobi laatankii waxaan ka qaatay lab ade waxaan ugu soo noqnoqday umbay qabtaa oo kuliyada iminka ugu fiican kuliyadaha abaalkeeda ma gudi karo si wanaagsan bayna waxay bartay human medical college horta abaal aad iyo aad baan ugu haynaa maalintan iminayay laba sano ka hor maalintan iminayay barafitkan ama yani college-kan maalintan iminayay dee wax caafimaadka wax khibrada kama haysan waxaan leeyahay nuucad ka qatantiin human waa lama huraan hamoogaanna human iyo cilmigeeda daawadayaal waxaanu ku sugannahay munaasabadda ay ku qalin jabinayaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda human medical college iminkana waxaa nala jooga qaar ka mid a ardayda kuliyadda human medical college taasi oonu weydiin doono dareenkooda soo dhawow bal maanta waxaad ka qalin jabinaysaa kuliyadda human medical college muddee teeleg baad ku jirtay kuliyaddan walaal horta aad iyo aad baad umahadsantihiin horyaal t v shahaadaan waxaan ka qaadanaynaa horta waa shahaada duulama waxaan u wadnay muddo dhan laba sano oo ilaahay dee aan rabnay inaan dadkayga dalkaygaba aanu ku anfacno waxaanu baranayna waa caafimaad caafimaadkiisana sihiisa waa khatar khatartaasi aan u waajahnay si dalkayga dadkaygaba intaba aan ugu difaacno una deanu horumarna ugu gaadhsiino aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta waalidiintay macalimiintay dhammaan dee ardaydeedii oo dhammaantood garbaayga ka muuqatay aad iyo aad baan ugu faraxsanay intii aad ku jirtay kuliyadda amba aad waxbarashadan waday waxyaaba caqabadaha maxaa ka hor yimi wallaahi caqabaduhu horta dee arday waxbaranaya horta wax waluba ka hor imanayaan hadday tahay dhan bulsho iyo hadday tahay dhan waxbarasho dee intaba horta waan u bareernay wax maantaan odhan karo dee caqabadaasa iga hortima wallaahi ma jirto alxamdulilah ilaahay dee dadkii dadkiiga intaba ilaahay waa isakhiray aqoontaydana ilaahay waa igu guulaysiiyo ilahay waa igu anfacay kuliyadda human medical college sideeba ku bartay wallaahi walaal human medical college horta abaal aad iyo aad baan ugu haynaa maalintan iminayay laba sano ka hor maalintan iminayay barafitkan ama yani college-kan maalintan iminayay dee wax caafimaadka wax khibrada kama haysan siduu yahay ma aqoon keliya naftu unbay igu tiri dee baro alxamdulilah maanta sidaan maanta ahaa iyo sidaan maanta ahay dee laba isla maaha dee maanta waxaanaa shakhsi kala garanayaa qofka halkaa taaga miyuu xanuunsanayaa miyuu caafimaad qabaa dee yana daryeeli kara qofkii daawadayaal waxaanu ku sugannahay munaasabadda ay ku qalin jabinayaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda human medical college iminkana waxaa nala jooga qaar ka mid a ardayda kuliyadda human medical college taasi oonu weydiin doono dareenkooda soo dhawow bal maanta waxaad ka qalin jabinaysaa kuliyadda human medical college muddee teeleg baad ku jirtay kuliyaddan walaal horta aad iyo aad baad umahadsantihiin horyaal t v shahaadaan waxaan ka qaadanaynaa horta waa shahaada duulama waxaan u wadnay muddo dhan laba sano oo ilaahay dee aan rabnay inaan dadkayga dalkaygaba aanu ku anfacno waxaanu baranayna waa caafimaad caafimaadkiisana sihiisa waa khatar khatartaasi aan u waajahnay si dalkayga dadkaygaba intaba aanu ugu difaacno una deanu horumarna ugu gaadhsiino aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta waalidiintay macalimiintay dhammaan dee ardaydeedii oo dhammaantood garbaayga ka muuqatay aad iyo aad baan ugu faraxsanay intii aad ku jirtay kuliyadda amba aad waxbarashadan waday waxyaaba caqabadaha maxaa ka hor yimi wallaahi caqabaduhu horta dee arday waxbaranaya horta wax waluba ka hor imanayaan hadday tahay dhan bulsho iyo hadday tahay dhan waxbarasho dee intaba horta waan u bareernay wax maantaan odhan karo dee caqabadaasa iga hortima wallaahi ma jirto alxamdulilah ilaahay dee dadkii dadkiiga intaba ilaahay waa isakhiray aqoontaydana ilaahay waa igu guulaysiiyo ilaahay waa igu anfacay kuliyadda human medical college sideeba ku bartay wallaahi walaal human medical college horta abaal aad iyo aad baan ugu haynaa maalintan iminayay laba sano ka hor maalintan iminayay barafitkan ama yani college-kan maalintan iminayay dee wax caafimaadka wax khibrada kama haysan siduu yahay ma aqoon keliya naftu unbay igu tiri dee baro alxamdulilah maanta sidaan maanta ahaa iyo sidaan maanta ahay dee laba isla maaha dee maanta waxaanaa shakhsi kala garanayaa qofka halkaa taaga miyuu xanuunsanayaa miyuu caafimaad qabaa dee yana daryeeli kara qofkii walaal waxaan ka baranayaa muddo laba sano ah alxamdulilah ilaahay baa mahadlo si fiican iyo si wanaagsan bay igu soo gebagabay maxaad ka qalin jabisay maanta waxaan ka qalin jabiyay murwefari maxaad ku dooratay murwefariga waxaan u doortay si hooyooyinka xanuunsan iyo hooyooyinka tabcaanka haysan wax dhaqaalo ku filan wax isbitaal wax dad wanaagsan si fiican ugu shaqeeya si aan ugu gargaaro u wanaajiyo maxaad doonaysaa ambaba sideeba wax lagu baray intii aad ku jirtay kuliyadda human medical college maasha allah horta alxamdulilah macalimiin tayala ayaa jooga kuliyadda human college oo si wanaagsan kuu tababaraya si wanaagsan si aad dadkaagii dadkiina anfacdo ayaan waxay ahayd ardaydii ugu sarraysay kuliyadda human medical college ayaan soo dhawow
maanta waxaad ka mid tahay ardayda ugu sareysa kuliyadda Human Medical College bal ka waran maxaad dareemaysaa maanta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرت أمركك وبعد وحن حنبلي وحن مهد له إله سبحانه وتعالى وأنا الآن تي من بلو إلى رماد وحبس ورتقلين مرة بعد وحن مهد له معلمين تيدا من بلو إلى رماد إلا معلم كي ألف صار ديجي ملعمة دمان كي كوبات كي فرق بتي كي بريمري صار ديجي سكندري إن شاء ما عاد يكالة شين تبا وحن هلك نقف إذا سنة هنا نم هاد نقا ولا هي قبل كني معلم جودي كرا دمان تيم به مرة بعد وحن مهد له mar saddexaad waxa ma hadlay mar koowaad iyo mar labaad ba waalidkay oo igu horeeyso hooyaday qadarahayba een oo laanteed halkan soo gaareen waxa leeyahay hooyaal abaalkaaga la jannaha ka dhigo garabkayga inta taagnaydna iyo inta taagnaan doonto baan aan ogsoonahay waana ku ducaynayaa een dan soo koob hadalka een waxaan kugu raadayay maanta farxadeyda lama soo koobi karo ee qof soo dadaalay markuu halkaas soo gaaro iska garansa aad baan u faraxsanahay ma ahana waxaan dadaal kaliya ta ku keenay ilaahay bay la garab galay alxamdulillaah rabbil caalamiin baan leeyahay ardayda ila qanjabisayna hambalyaan u dhigtiray dhamaantood idinka iyo tv-ga iyo ardayda wixii nagala qayb qaatay dadka nagala qayb qaatay noo fududeeyay xafladana waanu mahadnaqay iyaga een ugu dambeyn bal waxaad ka warantaa kuliyadda Human Medical College sidee bay wax ku bartay walaa kuliyadda human waa markii saddexaad ee aanu iminka ka qalinjabiyo nursing iyo pharmacy baan iminka ka wada qalinjabinayaa koob ila tankiina waxaan ka qaatay lab ee waxaan ugu soo noqnoqday humbay qabtaa oo kuliyadda iminka ugu fiican kuliyadaha abaalkeeda ma gudi karo si wanaagsan bayna waxay bartay een bal een fakalkan aad baratay een maxaad ku dooratay markii aad baranaysay fakalkan aan doortay horta markayga hore caafimaadka aan iska jeclaa qof walba wuxuu ku fiican yahay buu bartaa nursing baan aanu jeclaa marka nursingkii galay ayaan arkay kuliyadihii kalena oon la galo iyagana waan ku baahlaystay laakiin waxaan u doortay si aan dad ummadayda wax uga bedelo ugu caawiyo wax ajirna aad ka helayso waxaan kugu raadahay aqoon ku noqonay oo akhirana meel ku tagay ardayda dhigaaga ee Human Medical College aan wali soo gelin maxaldaada iyaga waxa leeyahay nuucad ka qatantiin Human waa lama huraan hamoogaan Human iyo cilmigeeda